مدح دغميد كا عقاشا سلادين تا وحقرد كيا قوينيهن كا بيشا قلبيد كا قوبل كا سناق وابي نمادي حالي كولان بلاران كويا شاي هول كا ماهوران اي مقالدا عيري قابا ايا وحا اي سيادقو قاهد لين حلقا وقب سوما يو شير كا بيشا سيو بلان سنتا اي اللاقو قبانا يو ديق مادا عيري قابو كا سيو اي شيغين انو قب سومي دونو كا هور دورشا دا مدح تنماد سومالي لان اي سند كان دبا يا قدي سلا فيلا يوين اي قب سنتو عقاشا يو مدح دغميد كاني وحي geesta kale xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ugu baaqeen in ay ka daayaan faragelinta isla markaasina faraha kala baxaan shirka beeshaasi qabsanayso ee ay danahooda reer ahaaneed kaga wada hadlayaan iyagoo ka hadlaya arimaasina waxa hadaladoodii kamid ahaa hadalku waa la cadeeyaa tun baa lagu cadeeyaa doorashada horteeda aanu dhignay gogol degmada erigaabo gobol baanu dhig oo la isugu imanaya kii yiri dib baa loo dhigayaana durimay kii yiri dib horaa loo soo dhigayaana durimay waxaanu leenahay halaysu yimaado hadlaaba heshiiyey dawladana waxaanu leenahay shirar beelaha faragelinta halaga daayay oo iska tiri dawladda ka dambaysaanu aynu ka cadeyno mowqifkeena ku aadan shirka biciide haddii uu hore loo dhigay iyo haddii dib loo dhigay midna durimayno laakiinse waxay annaga nala noqoto noogu muuqataa in dantu ku jirtaa in doorashada ka hor biciida isugu yimaado degmadan ceergaabo in aanu diyaar u nahay isukeenka biciide annaguna haddaanu nahay reer ceergaabo gogol baanu dhignay biciida halka ha isugu yimaado ha ku tashado arrinka halka ha ku gooyo waana doorashada ka hor marka labaad waxaanu ku baaqaynaa oo gobadii oo kaba dambaystii ah in shirkaasu dhacayo doorashada ka hor gogoshina u taalo degmada ceergaabo iyadoo biciida halka ku dhan yahay dowlad wax lagu yeeli maayo muslimna wax lagu yeeli maayo waxaa laga shiray danaha biciida iyo horumarka xusbiga kulmiye waxaanu leenahay shirka iyaga biciida biciida weyne ee aan baaqsan doonin ee dhacaya doorashada ka hor haddii fargelinta laga dayn waayo kulmiya ku waxla waxaanu leenahay shirkaa lagu baaqay ee biciide shir baaqsanaya maaha leenahay siyaasad maaha shirka biciide waa shir ay danahooda ka tashanayaan shir dawlad mid baa la isku raacsan yahay shirka biciide ee laga hadlayay horta waa la isla waafaqay gursidan meeshan ka hadashay oo biciide ceergaabo sal u ah beesha basanbuur ayaa go'aamisay inay gogoshii dhigto degmada ceergaabo doorashada ka hor sidaa ayaanu annaguna taageersannahay waxaanu aada usoo dhoweynaynaa shirka beesha biciide shirkaasoo noqon doona shir aan siyaasadii ku jirin shirkaasoo aanu leenahay doorasho horteed buu dhacayaa Soomaaliland reer aan shirin ma jirto waxa biciida shirka loogu diiday inay daana waa yaabsanahay waxaan leenahay war shirka biciida uu dhacayaa waayelkii odayad in gogoshii uu ku dhigay tolo waxaan leenahay halkan isku keena dhibaato ma jirto waynu shiraynaa shirka biciida ee la soo elcaamiyay waayelka hore iyo guurta hore ay ka hadashay ayaan ku taageersanahay aan reerku qaatay marka hore talabaad shirka waxaan gobolka gogoshan dhigay madaxa dhaqameedka gobolka sanaag ee beesha biciide ee uu hormuudka ka yahay suldaan ismaaciil nuur wacays iyo uqweeshiisa aad baan ugu taageersannahay suldaan ismaaciil nuur wacays oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu si adag ugu celceliyey in shirka beeshaasi qabsanayso uu qabsoomi doono doorashada ka hor sidoo kalena waxa uu fariin adag u diray xukuumadda iyo cid kastoo isku dayda inay ka soo horjeesato shirkaasi marka waxa weeye annaguna waxaanu nahay kitaabku baalgoonyaadka idlaa iyo degmada sanaag biciidii joogay gobolka sanaag degmadiisu waa hoo deganaana talada biciidana ka goy jirtay shirka biciida yoonis waxaanu gogoshii dhignay gobolka sanaag degmadiisa ceergaabo waxaanuna dhignay gogol nabadeed oo aan siyaasadaysnayn aya ka talinta biciida weye gogoshaanu fidinay muddada iyo qabanqaabadana marka biciidaanu gogoshaa nabadeed ugu baaqnay halaysu yimaado halkaasaanu ka jaangoynaynaa qabanqaabada iyo muddadiina doorashadana waa ka horeynaysa weliba dawladdana waxaanu leenahay dee ma haddaanu shiro iyo haddaanu shiri weynaba dee idinku taageero mooye ka daaya gujagujada ama maanta deyn baxay ama daalac lay raac ama beeyaba dib uma guran biciidaan shirayn dee waa waxaan dhacayn biciida waa shirayaa aayahiisu ka tashanaya kuwa marmabiidiya wax iska odhanaya ama gogoshii hore ku baaqay mooyisay ka noqotay khilaafka naga gelshay shirkana annaga casharkii hayna fadalu cabdiraxmaan axmed ilsari star tv magaalada ceergaabo